kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyada Soomaaliland ayaa ka dhacay caasimadda labaad ee dalka Sweden waxayna jaaliyada iyo xisbiga ka wada hadleen sidii looga qayb qaadan lahaa doorashada baarlamaanka oo la filayo inay dhawaan qabsanto iyadoo kulankaas ay ka hadleen qaar ka mid ah masuuliyiinta xisbiga gudoomiyaha jaaliyada Soomaaliland ee magaalada Goodsberg aan xubin ka mid ah xisbiga Milyo Baarta ama xisbiga cagaaran maxamuud dayib oo ah qoyan Soomaaliyeed isla markaana ah musharax u tartamay doorashada baarlamaanka ee dalka Sweden iyo waliba masuuliyiin kale oo ka mid ah jaaliyada Soomaaliland waxaana hadalladoodi ka mid ah xisbigu guud ahaan waa xisbi ogol Soomaaliland qadiyadeedana ogol jaaliyadeedana ogol marka waxaan jecelaysanay inaan wada shaqeyn fiican la yeelano xisbiga oo aan isbarno runtii qof kasto xisbiga ku jira kala sheekaysato qadiyada Soomaaliland wuxuu ka maqlay laakiin cid sii dhiraan dhisa ma helin oo ila aakhir xagga dambageys waxaan isku dayaynaa biidni ilaahi tacaala iyaguna aan maxamuud deebna unagala shaqeyn doona haddii doorashadan wax badan ku guuleystaan inaynu waddankii geyno inaynu Soomaaliland geyno inay waaqica soo arkaan in baarlamaanka Soomaaliland la kulmaan in madaxda Soomaaliland la kulmaan waa mustaqbaliin waa hadii xisbigan tiro badan ay ku guuleystaan biidni ilaahi tacaala marka sababta aynu suu keenayna maanta wax kale maaha waa xisbigaas warbixintiisa iyagana sidaynu uga dhageysan lahayn sidaynu dhexdeena isugu sheegi lahayn inuu yahay xisbi qadiyada Soomaaliland ay runtii ogol lagana sii dhaadhicin karo iyo walaalkeen maxamuud aanana dayib oo isaguna murashaxa oo u baahan inaynu garab istaagno aynu codkeena iyo waxa la waxaynu u tari karno siino la ilaahdaa society-gana inaad ka maqnaatid maaha Sweden baad joogtaa ku rid code ka qayb qaado meel kastana waa inaad ka muuqnaataan siduu dayib sheegay 25-ka ayaa la soo dhigayaa kaararka maxaan ku raadayay meelaha laga codeynayo waxaana la dhigayaa biblioteekyada marka waxaan leeyahay codkiina bixiya waxaana laga bakhaylina xisbiga Milyo Baartiina waxaan idin ballan qaadayaa insha Allah inuu noqdo xisbi u daneeya dadka yaani runtii aad loo dulmiyay abuurana shaqooyin iyo maxaan ku raadaa siyaasad ka duwan tan aynu maanta ku jirro oo aynu ku naloonno insha Allah dadka bartamaha bisha foodayna uu soo haysa ayaa la filayaa in gabi ahaanba la soo gabagabeeyo doorashada baarlamaanka iyadoona xisbi kasta oo ka jira dalka Sweden uu guclayn ugu jiro sidii uu heli lahaa dhibco badan khadarshaani home cable magaalada Gothenburg Sweden.